kaliyaha ciidamada booliska saldhiga degmada Bardaale Usmaan Cali Maxamed ayaa saaka mootoleyda ka shaqeysta agagaarka u dhow degmada Bardaale isla markaana qaadka keena degmada Bardaale waxa uu kula dardaaramay in cid walba lagu arko qaadka tilaabo sharci ah laga qaadi doono maadaama dawladda federaalka Soomaaliya ay guud ahaanba ay mamnuucday qaadka oo idil degmintan maanta la siinayay mootooyinkan ayaa waxa ay imaanaysaa iyada oo dhawaanba dawladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay sharci lagu mamnuucayo qaadka idil dalka Soomaaliya maadaama cudurkii COVID-19 laga cabsi qabo isla markaana digtoon looga jiro sidii guud ahaanba looga diyaar garoobi lahaa gobolada dalka Soomaaliya oo idil taliyaha saldhiga booliska degmada ayaa waxa uu kula dardaaramay isla markaana amar ku siiyay in cid walba mooto wadato ama gaari kale ha wato cidii lagu arko qaadka gaarigana ay la wareegayso dawladda isla markaana guud ahaan baqaadko idilna la gubayo qof walaal qofkii gaarigaasi daraawal ka aha ama mootadaas waday habsiga loo taxabi doono waylana mootooyin ki hagaada jiraan hadii la alla oo haska diyan hagaado kiishay waylana dawladdi han haroodaan mootooyinki wali la ka arago ma gaadiraadeena oo lagu gubo dawladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo hadda ku hadlahayna degmada Bardaale gaar ahaan kaasatan saldhiga Bardaale waylana haddii la arago mugaadiraadkii barar la bartay la ka arag la ka gubow baawur naqdoy mooto naqatoy wali la ka sheerina in dawladda galantii iyo lugurigaas gankweynteed lugurigaas oo geekal ku bilaaw ollan suruni hadii alle wayla nada lan yarto oo umbaha haytii an nafti hilaaga haytii in ku hirto walaayo way ka baaqana in iyay isku kuwaanto oo isku dhaaf miilu liminki ne wadiid ka hayn ka jira miilu no dawladdi ba go'aan ha ku saartay in la jooji ataatam wayla na an kanagaan wayla na in ku hiran walaayo digniintan talyaha saldhiga ciidamada booliska degmada Bardaale saaka siiyay dhalinyarada ka shaqeysta mootooyinka ayaa waxa ay imaanaysaa iyada oo dhawaanahan ba qeyladaan ay ka soo yareysay sidii looga diyaar garoobi lahaa cudurkan COVID-19 isla markaana qaadkan dalka la keenay laga cabsii qabo in cudurkaasi soo galiyo dalka Xasan Cali Daawud Xasan Shalare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Baay